هيد مناسبات لوجود بالدقي سنة جرد لبعض إكسو وريجتي مركي دي بدلو تاجي سبيتالكا سوماليس بشاليستي هوسبيتال كاسوكيا لدقمة هذن وحاكا سوقيب غلاي مدشن معمولك دقمة هذن مسؤولين تشركة هادالكا دقاتيري مرتشرف كلي وغهرين وحا قوبت كهالي قار كميدا دكي كالدونا إكسو قيب غلاي كواسو إسوكجرا دقاتير أقوي يهنو مسؤولين تشركة هادالكا waxayna sheegeen in wax badan bulshada u soo kordhiyay isbitaalka Somali Specialist Hospital waxayna hadalada dhirigelin u jeediyeen dadkii lahaa hal abuurka isbitaalkan Soomaaliyeen waxa jecelay inuu hadda kadib noqon doono mid la shaqeeyo ama bukaanada xag la xariiro ay isla xariirno maadaama kulliina iskaga baahanay xaalad nafsi isbitaalkan waa isbitaalada ugu horeeyo ku jira anaga arday badan baan noo tirsaday jaamacada hadaanahay oo wax ku barata dadka ka shaqeeya waa jaamacadaha wixii ka soo baxay iyo qowra banaanka ka yimid oo iskaashaday marka bandhigiisana waa arkay waxa la soo bandhigay iyo inta aan la soo bandhigin oo maxaa la yiraahdaa hoos ugu qarsoona waxa la qiyaasi karaa maaha isbitaalkan dadkii maalgeliyay kuwa ka shaqeeya kuwa loo shaqeeyo kuwa quruxda arka kulligood intaas oo ka dhaxeeya marka waa horumar aan sameeyneyno dadku waa qurxan yahay oo waa qurxanaaday awa waxa iska leh isbitaalka Somali Specialist Hospital iyo dhaqaatiirtiisa iyo adeegyada caafimaad oo muxuu ahaa halkan ka shaqeeya kuwaas oo kala baxa kuwa dhaqaatiirta dalka ah oo hadii la ku roo Soomaali ah iyo dhaqaatiir ajnabi ah oo sida aad aragtaanba dhinaca bidixda fadhiya oo u badan Siriyaan u badan dadka ayaga ah waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha ay gaareen labadii sano isbitaalku shaqeynayay agaasimaha isbitaalka Somali Specialist Dr. Maxamed Afrax ahna dhaqtarka guud ee cudurada ee isbitaalkan ayaa faahfaahiyay muhiimadda isbitaalkan iyo wax qabadkiisii labadii sano ee la soo dhaafay sanad guuradii labaad kadib aasaaskii isbitaalka Somali Specialist Hospital runtii isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa la aasaasay 23kii September 2020kii hadafka ugu weyn ee loo aasaasayna wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh isla markaasna ay ugu bogsadaan xanuunada hayay isbitaalka Somali Specialist Hospital waxa ugu weyn markiisii ugu horeysay waxa uu xoog saaray in bulshada Soomaaliyeed ay helaan saddex qodob oo runtii aad muhiim u ah qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in bulshada ay hesho dhaqaatiir tayo leh aqoon leh khibrad leh naxariis badan isla markaasna howlkarnimo ku darsaday heegan ah 24 saacba in bukaanka ay helaan sidoo kale isbitaalka Somali Specialist Hospital qodobka labaad oo xoog saaray waxa ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeeg shaybaar oo tayo leh isla markaasna ay ka shaqeeyaan dad aqoonyahanno ah xirfad badan u leh yaqaanana sida loo baara dhiigga iyo dhacanada dadka laga qaada mid ugu dambeysa isbitaalka Somali Specialist Hospital xoog u saaray waxa ahayd in bukaanada ilmaan bulshada Soomaaliyeed ay helaan daawo tayo leh isla markaasna ka hufan ama dhibaato aan u geysanaynin bukaanada shaqadii loogu talagalay ay qabaneyso lana jeegreeyay isbitaalka Somali Specialist Hospital ayaa waxa uu iminka jiraa muddo 2 sano ah waxa uuna bulshada Soomaaliyeed u qabtay waxyaabo badan kuwaas oo sababtay in dadyow in badan xanuuno kala duwan la jiifay ay daaweeyeen Allaah caafimaadka bixiye صفية إسمان عبد الله شبيلة تي في مقدشو مباراة المنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال هلكني
استاديها لوسيل عيارها كوب كقرمدة كبدة عكتا ديوكا حدنا جول كلات كعيرتيجا عبد الهاني بايسو دياريا والله لاقى فرصة الجولات شيء كبير شيء كبير كلاسع عيارها كوب كديوكا الدلك قدر إنترنت كحوارها لشركة دا سمتل أديجو استعمال يحل إبر لبا سمتل عالمي